السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيده قيمة يقدر أنتم مدنو ملك الصعدة فادون ذه يدع على ذبتك شوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهبي ونكسن وقت كستة أو أيدين تعبة ونكسن كسر الوادة وربحين أهدي أهد وحساسية ما توحان ذين وضع وربحين أهدي أهد عجيبة ولبنا حساسي وآه. وحكم ده مدحون الثرية وهو جام يها مملكة أساسية خاتمه أي قوة جهان عاصمة الصومالية أي مقدسه تلو حوك الدنيا وربحنا حساسة أيام ربا إذن كنت هل كنا عكلنا مدحونها الدولة الفدرالية الصومالية وإسمه قوة جهان يدل كارهان عاصمة ده نيروبي وحكسي سيهوري أبي أحمد تلو إسمه محوك دوني دونا مجال نيروبي أما دل halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay burhcadkii u weynaa ee xashiishka ama maandooriyaha iyo khamriga ee gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood ayaa ciidamaha laamaha amaanka

weliba xasaasiya aan idinka dabageeyo haddii aan ku horeeyo sidii aan horeyba idinku soo sheegay madaxweynaha maamulka sc khaatumo abdiqaadir aw cali firdhiye ayaa ku wajahan caasimada soomaaliya ee magaalada muqdisho kadib markii uu u yeedhay madaxweynaha qaranka soomaaliya xasan sheekh maxamuud haddaba maxay tahay sababta uu ugu yeeday firdhiye xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa isugu yeeday dhammaan dowlad goboleedyada ku sugan dalka ama maamul goboleedyada ka tirsan soomaaliya madaxdooda ayuu isugu yeeday caasimadda soomaaliya si ay shir u yeeshaan shirkaas oo looga wada hadli doono qodobada dastuurka wax looga bedelayo ee la doonaya in la hordhigo baarlamaanka hase ahaatee dowlad goboleedka puntland ayaa gebi ahaanba iska diiday yeeritaankii uu u yeeday xasan sheikh maxamuud halka firdhiyana ajiibay uuna ku socdo muqdisho haddaba hal arin ama hal fariin ayaan rabaa inaan u diro madaxweynaha maamulka sc khaatumo cabdiqaadir aw cali firdhiye runtii xasan sheikh maxamuud marka uu dan uu kaa leeyahay firdhiyow ayuu ku soo wacayaa ama uu ku yeedhayaa hase ahaatee marka wax lakala goosanayo ee wax la kala baranayo ee wax la kala cunayo laguma yeedhayo saynu ogsoonnahay toddobaadadii haddeerto aynu soo dhaafnay saddex shir oo caalamiyah oo ay lahaayeen maamul goboleedada welibana lagu qaybsanaya bajadyo ayaa ka dhacay caasimadda soomaaliya ee muqdishe firdhiye laguma yeedhin maxay tahay sababta aada haddeerto u ordaso ama aada u ajiibaso hadalka xasan sheekh maxamuud ilaa iyo tan iyo markee maamulkaaga aada soo dhistay ama la magacaabay maamulka s c khaatumo waynu ognahay xasan sheekh maxamuud ilaa iyo hadda inuusan wax la taaban karo uusan u qabanin maamulkaaga halka dhinaca kale iskaba daaba sidii baraanki ahaan inuu s c ugu ciyaaro uu maalinba waraaq uu soo saaro kadibna hadhow waraaqdii la jeexjeexo uu hadlo wax ballan qaado una ballankii uu ka baxo runtii waxaanu arkaa taas jileec laga arkay hogaamiyaha maamulka esc khaatumo hase ahaatee warbixin hoose oo aan helayo ama aan hayo ayaa sheegaysa inay khadka ku wada xidhiidheen madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni iyo madaxweynaha maamulka sc khaatumo hase ahaatee mar rabo arintaas sirta ah inaan idinla wadaago ama aan social mediaha ama aan banaanka keeno hase ahaatee madaxweyne firdhiye fadlan ka fiirso safarka aada ku aadaso muqdisho danima kuugu jirta mise kuuguma jirto dhowr safaroo hore ayaad ku aaday muqdisho hase ahaatee ilaa iyo hadda wax faa'iida ah ama natiijo la taaban karo oo aada ka gaadhay ma jirto firdhiye anagu waanu ognahay gudaha laascanood ayaanu kugula noolnahay wax walba oo maamulkaaga soo gala ballanqaad kasta oo loo waxeeya waanu la soconnaa waanan ognahay hase ahaatee mudane madaxweyne waxaanu kaa codsananaa inaadan ku degdegin safarka muqdisho haddii aysan dani kugu jirin waayo marka wax lakala qaybsanayo ay faa'iidada taallo laguma yeerayo sababta uu xasan sheekh uu doonaya inuu kaarhkiisa ama shaabadiisa uu kugu dhufsado ama uu kugu xoqdo ما هيتعايي. أنا كم جدمنا هالدربة. ما ده حسن الشيخ محمود أيه إيسجونا وسعدان الدونة. تلك كيانة. gaar ahaan caasimada magaalada nairobi waxaa ka sii horeeya xasan sheekh maxamuud abiy axmed waa ra-isul wasaaraha dalka etoobia ayaa isaguna si aan isa si inaba caadi ahayn maalnimadii shalayta aheyd loogu soo dhaweeyey nairobi waxaana soo dhoweeyey dhigiisa madaxweynaha kenya haddaba maxay tahay sababta uo uh, xasan sheekh maxamuud uu uh, hadeerto xilligan uu uh, u uh, aadayay nairobi iyo kenya maadaama abiy axmed uu uh, halkaas u uh, ku sugan yahay halkaa dhinaca kalena aan uh, rabay inaan idinka uh, dabageeyo hadal sirah uh, oo kao akday xasan sheekh maxamuud ayaa raba isagana inaan idinka dabageeyo runtii horey sida uu u sheegay abiy axmed oo waliba uga sheegay shirkii midowda africa ee abdisababa وحا او شاقاي ان دولة دل کا كينيا غارهان مدحوينها ودوني دوني انو اساقا حسن شيخ محمود او هشي سيو حسي حسن شيخ محمود و اساقو دي دي ان لهشي سيو حدا با محايت هاي سباب تا او وحسن شيخ محمود او او انو لهشي يو او نتاقو حال که دین عکلانه حسن شیخ محمود اسکنده ارین سیرا ایکسوفکتی و muuse biixi maalinkii uu aadayay adisababa uu abiy axmed uu soo wacay xasan sheekh maxamuud uuna ku yidhi odaygii muuse ahaa ayaa iisoo socda howlo gaara ayaanu ka wada hadlanaa heshiiso ayaanu kala saxeexananaa ee bal hawsha adiguna la soco runtii halkaa waxaa ka muuqata xasan sheekh maxamuud inuu wax ka ogaa heshiiskii lagu gaaday adisababa ee maamulka maleeshiyaadka iyo dowladda dalka etoobiya isku soo wada duuduub xasan sheikh maxamuud hadda waxa uu doonaya إنه اللي هشيو أبي أحمد أو أهرس لو سهر هدلك إتوبية كاس أو سيب doonaya inuu u qaato badda soomaaliya haddii aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay burhcadkii u weynaa ee xashiishada maandooriyaasha khamriga ka ganacsan jiray gudaha magaalada lascanood ayaa ugu dambeen gacanta lagu soo dhigay waa sawarka halkan idinka muuqda waa lejanka weeye lejanka magaalada khamriga iyo inkaaraha iyo xashiishada iyo balaayo iyo baas oo dhan soo gelin jiray hase ahaatee laamaha ammaanka ee ciidamada xasilinta maamulka es khaatumo gaar ahaan caasimada lascaanood ayaa gacanta ku soo dhigay isaga iyo weliba waktiga ay qabanayeen xashishada uu gacanta ku hayay waata halkaa iyaduna idinka muuqato lejinkan oo alaabtii kala miisaya kala khabaynaya tan waa soddon doolar tan konton dolar tan labaatan tan siddeetan isagoo hawlihiisii ganacsi ku jira ayaa boolisku hal mar ugu daateen hoygii ama gurigii uu ku jiray ugu dambeena gacanta ayaa lagu soo dhigay isaga iyo isaga iyo xashiishkai uu kala miisayayba haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subskareemna soo dheh lanasi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sidaa idinkoo kalea tan intaynu ka kulmi doono waxaana kaga tegayaa fiamaanila